ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، درسيga caawa wuxuu la xiriiraa oo uu ku xiran yahay darsiyadii ka horeeyay. baabun wuxuu baab u yahay kan aan caawa ka hadli doonaa tafsiir at-tawxiid, tawxiidka fasirkiisa, tawxiidka in la cadeeyo. tafsiirku waxa weeye al-kashf wal-iidah, shayga in la cadeeyo, iyo wa shahaadati an la ilaha illa allahna in la cadeeyo. تفسير التوحيد إن العديو وشهادة أن لا إله إلا الله إن العديو. وحير هذان تفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله وألا بك المدود أو مترادف اسكوه بمعنى اسكو معناه أو اسكو عطفي كلية. شيخنا وحو السوقاتي لبضبة توحيدك وشهادة أن لا إله إلا الله. شهادة أن لا إله إلا الله هنا إذا لفت الكيغن وتوحيدك si marka qofku una ugu malaynin inay laba kala yihiin ayuu labadoodaba soo qaatay oo waa cadeyn iyagii la cadeynayo tawxiidkii iyo maaragtay shahaadada an la ilaha illa allah labadaba la cadeynayo. sideebuu baabkani baababkii hore xiriir ula leeyahay? waxaan ka soo hadalnay tawxiid maxaa la yiraahdaa, waxaa kaloo ka soo hadalnay fadliga oo tawxiidku leeyahay, waxaan ka soo hadalnay tawxiidkaas qofka inuu ka buro, inuu aad iyo aad uga cabsado oo shirkiga uu iska ilaaliyo. waxaan ku soo xijinay in tawxiidkaas isaga dadka loogu yeero. kana marka wuxuu noqonayaa dadkii waan ugu yeeraynay, bal horta tafsiirkiisa isaga laftirkiisa cadeyntiisa ayaan u baahanahay si dadkii loogu yeero wax la garanayo oo macluum ah. saasuu isugu xijiyay abwaab baababka oo isugu xiran yihiin. marka tafsiirkii tawxiidka iyo shahaadada an la ilaha illa allah ayuu isku xijiyay. 4 aayadood iyo hal xadiid ayuu keeni doonaa sheekhu raximahullahu tacaala. aayadda koowaad, ulaa'ika kuwaas, allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy kuwaas, aladiina kuwa yadcuuna aad u yeeranaysaan oo aad baryaysaan, yabtaguuna waxay jirinayaan oy raadinayaan, alwasiilata jidkii ama dariiqii, ilaa rabbihim rabbigooda gaarsiin lahaa ayayba iyagu raadinayaan oo ay jirinayaan. ayuhum kooda aqrabu ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhow. ulaa'ika iyo aladiina waa isku mido. marka ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwa yadcuuna aad u yeeranaysaan, yabtaguuna iyagaaba waxay raadinayaan ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa, alwasiilata jidkii iyo wixii ay ku gaari lahaayeen. ayuhum kooda aqrabu ugu dhow. aayaddan jumhuurulmufasiriin waxay leeyihiin waxay ku soo degtay qolo nebiyullaahi ciise iyo hooyadiis iyo cusayr caabudi jiray ayay ku soo degtay. marka alla wuxuu u cadaynayaa subxaanahu wa tacaala in kuwan ay caabudayaan oo ay u yeeranayaan inay yihiin dad fuqara ah, waxbana aan tari karin, oo iyaguba ilaahay siday ugu dhowaan lahaayeen raadinaya. maadaama ay iyagu addoommo yihiin, marnama uma suubana, suurtagalna uma aha in iyaga la caabudo. maxaa yeelay cirarka oo dhan iyo dhulalka oo dhan waxa ku sugan oo dhan waa addoommo ilaahay subxaanahu wa tacaala. in kullu man fi samaawaati wal-ard ilaa aati araxmaani cabda. cirarka iyo dhulalka oo dhan waxa ku jiraay waa ilaahay bay addoommo u yihiin. maadaama ilaahay addoommo u yihiin, suurtagal maaha in iyagii lasii baryo oo iyaga wax la weydiisto. ilaahay subxaana wa tacaala marka aayaddan tafsiirkeeda waxay si fiican u cadaanaysaa aayadda ka horeysa. marka lagu xiro aayadda ka horeysa wuxuu leeyahay allah subxaana wa tacaala, qul waxaad tiraahdaa nabiyullaahi muxamedow, udcuu u yeedha aladiina kuwa zacamtum aad ku andacoonaysaan oo aad sheeganaysaan min duunihi alle sokadiisa, kuwaas u yeedha bal inay dhibka idinka qaadaan iyo inay faa'iido ama nafci ama dur ay idin keeni karaan u yeedha kuwa iyaga. falaa yamlikuuna hanan maayaan oo idinma awoodaan kashfa durri dhib faydidiisa cankum xaggiina ay ka faydaan, walaa taxwiilan iyo dhibkaa inay idinka wareejiyaanoo meel kale ay u wareejiyaan, midna ma awoodaan.
ulaa'ika aladiina yadcuuna markaas marka aayaddaasay ku xigtaa oo allah subxaanahu watacaala waa tacjiis uu mushrikiintii gelinayo. mushrikiinta waxaa la leeyahay dhagaxyadan iyo waxaanaad u yeeranaysaan u yeedha bal inay dhib idinka qaadi karaan, waxna idinma tari karaan, dhibna idinkama qaadi karaan, mana idinka wareejin karaan. aayad kalena allah subxaanahu watacaala waa kii lahaa qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaah, qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum bal ka warrama maa shayga tadcuuna min duuni illaahi ilaahay sokadiisa aad baryaysaan in araadaniy allaahu bidurin, haddii alla dhib ila doono hal hunna kaashifaatu durri, dhibka ma iga faydi karaan? maya waxa weye ma faydi karaan. marka ilaahi subxaanahu watacaala dadku wuxuu u caddaynayaa addoommada ay ku daba mashquulsan yihiin oo ay ku daaleen inayna waxba tari karin. addoommada iyagaa marka labay u qaybsamaan. dadku ay ku waasheen labay u qaybsamaan, kuwo iyagu raalli ku ah in la baryo oo loo yeerto iyo kuwo aan raalli ku ahayn. kuwa iyagaa raalliga ku ah dembigii way ka dembi wen yihiin kuwa u yeeranaya. lianna allah subxaanahu watacaala nabiyullaahi ciise wuxuu ku leeyahy a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah qaala subxaanak maa qultu lahum ilaa maa amartanii. ilaahay wuxuu nabi ciise markuu weydiilay ma adaa ku yiri dadka anigiiyo hooyaday ilaahye naga dhigta alla ka sokeeya? wuxuu leeyahy subxaana allah, ceeb la-aantaada allow maya, wixii aad ila dirtay keliyaan dadka u sheegay, intaan la joogay waan ogaa, markaad laakiin isoo oofsatay adaa allow iga og wixii ay sameeyeen. marka addoommada ilaahay ee wanaagsan ee dadku ay ku daba lumeen, sheekh cabdulqaadir, sheekh yuusuf kownayn, hebelkaa muxuu ahaayey, dadkan hadda la leeyahay 4 rukun ee adduunka iyagaa haya oo haddii laga xanaajiyo adduunkii oo dhan baa baaba'aya. dadkaasi dad wanaagsan bay ahaayeen, laakiin dadka edabta daran oo laga kari la'yahay war ilaahay ku xirnaada, addoommadaana iskaga hara, waa dadka muxuu ahaayey allah subxaanahu watacaala hadda uu tilmaamayo weeye. uu leeyahay qul udcu aladiina zacamtum min duuni illaahi, u yeedha kuwa aad maaragtay aad baryaysaan. ninbaa hadda ka hor waxaa laga sheegay wuxuu yidhi baa la yidhi haddaan xayn ariya galabta la ii keenin, xayn ariya haddaan galabta la isiinin cirkiiyo dhulka waa isku dhejinayaa. markaasaa dadki waxay bilaabeen ari aruuriskii bay bilaabeen, xataa ma fikirayaan. ku yar oo ciyaalkii meesha joogjoogaa wuxuu ku yidhi sheekhow cirkiiyo dhulka haddaa isku dhejisa ariga xaggeed ku dhaq? arigan aad leedahay ha la ii aruuriyo, haddaad cirkiiyo dhulka isku dhejiso meeshaa ku dhaqi lahayd aa lagaa rabaa oo kugu noolaan lahaa. bal u fiirso xujadii iyo daliilkii. dadkan iyagaa waxba fahmi maayaan. maantoo dhan dad bay daba taagan yihiin oo ilaahay iyo iyaga dhexdooda ku jira. ilaahay dadkaas wuxuu leeyahay war kuwa aad baryaysaan oo aad ku daba dhimateen ayagaaba u baahan maanta sidii ay ilaahay ugu dhowaan lahayn. yabtaguuna ilaa rabbihim, waxay jirinayaan rabbigooda xaggiisa alwasiilata jidka, ayuhum kooda aqrabu alle ugu dhowaansho badan, wayarjuuna waxayna rajaynayaan raxmatahu ilaahay raxmadiisa, wayakhaafuuna cadaabahu ilaahay cadaabkiisayna ka baqayaan. wasiilada halkan wasiilo sideeda caamka waxaa la yidhahdaa waa dariiqa ku gaarsiinaya shay aad u leedahay, waa macnaha luqadda caadiga. laakiin wasiilada halkan ku jirta waxa weeye altaacatu waalqurbu, waa dhowaansho iyo taacada ilaahay baa wasiilo loola jeedaa. marka dadkaas wanaagsan ee idinku aad baryaysaan, nin walba isagaa maanta raadinaya siduu ilaahay subxaanahu watacaala uu ku gaari lahaa. laakiin dad badan waxay wasiiladii u fahmeen in ayna iyagu ilaahay toos u baryi karine ilaahay iyaga in loo dhexeeyo. soo ma aragto wuxuu ku leeyahay annaga dembigeennaa badan, marka sidaa daraaddeed waa inaan awliyada sii marnaa, sheekh hebel waa inaan sii marnaa. markaasaa maanta o dhan waxaa leeyahay sheekh hebelow, markaasaa waxaa la samaynayaa qubuurtii baa lagu wareegayaa, qubuurtii baa lagu dawaafayaa. wax addoon dhintay oo lafihiisu baaliyoobeen ayaa waxaa la leeyahay sheekh hebelow islaantii waa dhali weyday sanadkaana ilmo inaad siisaan rabnaa, islaantii gabdhihii ku batay wiil inaad siisaan rabnaa. ilaahay subxaanahu watacaala in fara badan buu dadkaas ka hadlayo wuxuu leeyahay wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna waxay leeyihiin haaulaa'i shufacaaunaa cinda allah. bal u fiirso, qof baad arkaysaa awliyadii baryaya, markaasaa dhe sheekh ilaahay toos u aad. wuxuu ku leeyahay waa ogahay kuwaan inayna waxba taraynine, laakiin ilaahay baan u sii marayaa. waa nafsi shay quraysh siday dhihi jirtay. allah wuxuu leeyahy wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum, waxaan waxba u dhibaynin, walaa yanfacuhum, waxna u taraynin.
marka la weydiinayo wayaquuluuna waxay leeyihiin haaulaa'i shufacaauna cinda allah, kuwan ilaahay bay ay nooga shafeecayaan. aayad kale allah waa ka ilaah waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allahi zulfa. kuwaanu ma caabudayno inay ilaahay noo dhoweeyaan ma ahane wax kale uma caabudayno. marka qof kasta oo dariiqaa maro ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo isagana wax u dhaxeeya samaysta wuxuu ka mid yahay dadka allah subxaanahu wa tacaala u sheegay. ilaahay yaa kaaga dhow, war qof yahow caqligaaga isticmaal. ilaahay qof kaaga dhow male, ilaahay adiga iyo isaga wax u dhaxeeya male, si toosa ilaahay u aad. waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. allahi wuxuu le subxaanahu wa tacaala anigu waan u dhowahay addoommahayga hadda ii baryaan. maxaa dad kale usii maraysaa? maxaa dad kale oo dhintay aada usii maraysaa? ma ilaahay baan adiga kugu filayn oo si toosa aadan u aadin? fa innii ujiibu dacwata daaci idaa dacan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. baabka ilaahay, albaabka ilaahay waa furan yahay. habeenkiibuu furan yahay, maalintiibuu furan yahay, waa uu kuu dhow yahay. ilaahay mar walba wuu kula socdaa, wuu ku maqlaa. walaa yakfaa calayhi shay-un, waxba ilaahay kama qarsoona. habeen walba markii 3 daloolow daloolka u dambeeya ayuu samadan adduunyada u soo degaa. wuxuu yidhaahdaa hal min saa'ilin fa uctiyahu, waryaa waxay weydiisanayoon maanta siiyaa, waryaa i baryayoon maanta ka ajiibaa, waryaa i dembi dhaaf weydiisanayoon maanta dembigiisa dhaafaa, waryaa maanta toobad keenayoon ka toobad aqbala. allahaas iyo adiga cid idiin dhaxaysa male. cidna ha samaysanin, cidna ha usii marin, weli ha usii marin, malag ha usii marin, nebi ha usii marin, qofna ha u marina ilaahay si toosa u aad. ma ibliisaad ka xun tahay? ibliis markii malaa'igtii toos wuxuu yidhi ilaahayow fa andirnii ilaa yowmi yubcathu, ilaahu ilaa maalinta adduunkan ka dhammaanaya isug. meel kale muuna ku leexleexan, ilaahay toos u aad. ilaahay waa ka ajiibay ibliiso fa innaka min almundariin baa la yidhi. okay, kuwa la suga ayaad ka mid tahay. marka qof kastoo caqligaaga isticmaalo allah subxaanahu wa tacaala toos u aad. kuwan aad ku daba meeraysanaysaanna iskaga hara. wuxuu leeyahay alimaam ibnu taymiya raximahu llahu tacaala, waxaa jirto waasito qofka diidaa uu ku gaaloobayo iyo waasito qofka yeelaa uu ku gaaloobayo. cajiib. famaa hiya alwaasita allatii man jaxadaha faqad kafar. waasitada iyo muxuu ahaayey waasito waxaa la yidhaahdaa shayga laba wax u dhaxeeya oo qofku hadduu inkiro uu ku gaaloobayo waxa weeye rususha ilaahay. lianno annaga iyo ilaahay xagga shareecada rusushaa noo dhexayso, oo shareecadii allah subxaanahu wa tacaala rususha uu u soo dhiibay ayayna soo gaarsiiyeen. qofka marka inkiro oo dhaho shareecadan aniga waxba igama geline, ilaahay baan toos wax u weydiisanayaa iyo rusushan waxay keeneen iyo waxba igama gelin, waa ku gaaloobayaa. laakiin wixii rususha ka soo haray qofka ka dhigta waasito ka dhigta isagii ilaahay u dhaxaysa, taa iyadana wuu ku gaaloobayaa. marka labadaas weeye. marka waxaad ogaatay ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab. innagana dadkeenna waad garanaysaan. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. hadda waa faafay oo cilmigiibaa faafay oo khuraafadii iyo khusacbalaadkii dadka hoosta laga soo gelin jiray in fara badan oo ka mid ah maanta waa iska baabeen. inkastoo weli ay iska jiraan dad waxaas iyaga ku dhegan oo waxyaalaha tawxiidka dhaawacaya aan laga furfuri karin si walba haddii la sameeyo, inkastay iska jiraan, laakiin way yaraadeen hadda. su-aasha waxay tahay marka, baabkan tafsiiru tawxiidi wa shahaadati an laa ilaaha ila allah sidee bay aayaddani daliil ugu tahay? waxay aayaddani daliil ugu tahay dadkan la baryayaay oo iyagiyo ilaahay waasitada laga dhigayaay waxba ma tari karaan, waxna dhibna ma qaadi karaan, bal iyagaa baahi haysaa. yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila allah. dadka oo dhan ilaahay bay u baahan yihin subxaanahu wa tacaala. aayadda labaadna waxay tahay waid qaala ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii. nabiyullaahi ibraahim oo la yidhaahdo abulambiyaai. wadkur xus id waqti xus qaala ibraahiimu uu yidhi liabiihi uu ku yidhi, aabbihiisuu ka bilaabay, wa qowmihi iyo tolkiis. innii baa ku filayd, laakiin waa la adkaynayaa. innanii anigu baraa'un ay barii'un, beri baan ka ahay mimaa wixii
تعبدون أد عابديسا إلا الذي فطرني كي أبوري مويه فإنه إساقبا سيهديني إهانوني إلا الذي فطرني معنى آدي آدوين أيا كجرة أنو وحي أد عابديسين وان كبحي شقلنكم له وحان عابديا أو كليا اللهي ما أوصندهن وحان عابديا إلهي ما أوصندهن wuxuu yiri allihii abuuray oo ujeedadu ay tahay waxaan idinka aad caabudaysaan haday wax abuuri karaan waa idin la caabudaya idinka yaa idin abuuray allah baad leedihiin haddana allihii idin abuuray intaad ka tagteen ayaa waxaad caabudaysaan wax aan waxba abuuri karin waxna irsaaqi karin wax ay hanan karaan uusan jirin innani anigu baraa'un bari baan ka ahay mimma ki ta'buduna aad caabudaysaan illa alladhi kiban anigu caabudaya mooye فطرني أنيق أبوري فإنه سيهدين الله أيا أنيق إهانونينيا آيات كحكتنا وحيلا وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون أريغاس إساقا التوحيد كأنا وحو النبي الله إبراهيم كدغي ما ركتي أري راغة وإلى أدونك وكدما ماذا جري دونا مركز توحا جري دونا ضدتك توحيد كأغيرا إلا ما ركتي أدونك وكدما ماذا ماشا وحاكلو كعد نبي الله إبراهيم dadkiisi inay ahaayeen kuwo ilaahayna dhinac ka caabuda kawaakibta iyo xidigahana dhinac ka caabuda oo waxa u talin jiray baa la yiraahdaa nin la yiraahdo Namruud oo waa kii nabiyullaahi Ibraahim uu la dooday alam tara ila alladhi haaja Ibraahim fi rabbi ninkaas oo dhah in uu nabi Ibraahim isaga dooday oo markaa uu ku yiri nabiyullaahi Ibraahim inna allaha yuhyi wa yumiit in maaragtay قد قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت إلهي واك وحدلا كان وحنولينا قال نكي ومركا يري النمرود أنا أحيي وأميت أنبو وحوادلا وحنا وانوليا وحير هذا اللبن بوينتو كان مدنا الدلي مدنا بحي اسكبح مركا سير كان وان دلي كان وانولي قال إبراهيم بمركا سكويري فإن الله يأتي بالشمس من المجرى فأتي بها من المغرب فبهت الذي كفر ما دام وحنا أودي كريم بكوجي وحنا أوكي تم أقبلني لكن إلهي صباح والبقر رحنا بريب وكسب بحياة يا ما أنت قلبيت كسب بحياة وحنا أود لهين هل كاسو كب ماركتي حجدي سيردن أي كبر برتي مرك النبي الله إبراهيم سيدا وعد يالله به يقفك إنني براء مما تعبدون وحلقيها بقف كان إنه أهل التوحيد هاي توحيد كقرايو لكن ضد أهل الشرك أول كل حجروا ونجي 10 في هركسو هذا الني qofka waxa looga baqaa hadii uu dadka shirkiga ku dhex jira una bari ka noqonin una cadeynin inuu ayaga ka mid noqdo marka dambe marka waa inaad bari ka noqoto mushrikiin shirkiga iyo dad ehelkiisa inaad bari ka noqoto waa tawxiidka dhameystirkiisa weeye wa qawlihi ta'ala ayada kale Allah uu leeyahay ittakhadhu ahbarahum ittakhadhu haysamaysteen ahbarahum culamadoodii iyo ruhbanahum عبادودي يي أربابا كدكتين من دون الله الله كسوكي كريستانكا إيا نمانك يهود اللي يراهدو أحبارتو واددك علمي له أو أقونت له أو رهبانتنا واددك جهالة لكن عبادة بضن مركا أحبارتو دي إيا رهبانتو دي سوفية هيدو عبادة بضنيد بيوحي كدكتين أربابا ربيال بي كدكتين من دون الله إلهي كسوكي سيدي بي أغدكتين حديث صحيحة أو ما ركتي عدي بن حاتم رضي الله عنه با آيات أسمركم مقلي نصراني نووها فقال وحكير يا رسول الله الرسول كلا لسنا نعبدهم كوا أتشيغي سيد ما أننا نعبد الجرن فقال النبي صلى الله عليه وسلم نبي وحكير أليسوا يحرمون ما أحل الله فتحرمونه سو علمداس iyo kuwaas cibaada waxay idin xalaaleeyaan wixii ilaahay xalaal idin ka dhigay mayna idinka xaaraantimayn jirin oo idinkuna sida aad xaraan uga dhigi jirteen qaal wuxuu yiri bala nacam allaylah qaal wuxuu yiri nabiga sallallahu alayhi wasallam wixii alla xaaraantimeeyayna soo mayna idin xalaaleyn jirin markaasuu yiri ha fatilka cibaadatuhum buu yiri nabiga sallallahu alayhi wasallam cibaadada lagu sheegayaba marka waa sidaas iyada shay ilaahay xalaaleeyay qofka xaaraantimeeya iyo qofkii ku raaca wuxuu qofkaas ka dhigtay rabbi buu ka dhigtay ittakhadu ahbarahum ورهبانهم أربابا من دون الله إنهم أطاعوهم في تحليل الحرام وتحريم الحلال وحي حرامتها حلالين تيسا
iyo wixii xalaasha ah xaaraantinimayntiisa ayay ku raaceen waxaana lagu magacaabaa maa yusamihu alculamaau bishirki taaca waa shirkiga nooca loo yaqaano shirku taaca loo yidhaahdo waxay yidhaahdaan marka culammadu xoogaa waa la kala bixinayaa oo dadkii waxaa la leeyahay qof baa laga yaabaa shaygan inuu og yahay inuu xaaraan yahay laakiin maslaxo yar oo adduunye aad ku gaartid ayaa laga yaabaa inuu u aqbalo oo wixii u sameeyo waxay yidhaahdaan nooca iyaga fahada laa tasilu ilaa xaddi shirki alakbar wataacatu almakhluuqiina fi taxliili alxaraami wa taxriimi alxalaali laa yajuusu abadan marnaba horta sinaba uma banaano laakiin waxay leeyihiin midna waxaanuba rumaysan yahay in dadkan wixii baarlamaankan iyo culummo isku sheegaan iyo dadkan waxay xalaantimeeyeen si toosa loo aqbalo midna wuxuu leeyahay waa ogahay waxaan inay saxan laakiin dan yaroo adduunyaan ku gaaraya kaas waxay leeyihiin shirkiga weyn ma gaarsiisnay leeyihiin laakiin sideedaba ilaahay wuxuu xaaraantimeeyey qofka xalaaleeya waa qof rabbinimo sheegtay midda ha la ogaado wax ilaahay xaaraan waaye dhahay qofka xalaaleeya ummadda u xalaaleeya waa qof rabbinimo sheegtay qofka ku raacana oo ku rumaysan sidaa inay uu sax ku yahayna waa qofkaas isaga rabbi ka marka arrintaa arrin khatarteeda iskale weeye ilaahay wuxuu leeyahay am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi allah ma waxay leeyihiin shuraka iyo kuwa ani waxay la wadaaga oo sharacuu lahum u jideeyo u baneeyey min addiini diinka xaggiisa uga jideeyey maa lam ya'dan bihi allah wuxuuna alle fasixin oona ogolayn yacni min alxalaali waalxaraam ma addoommo sidaasaa jiro marka tashriica iyo xalaalaynta iyo xaaramaynta ilaahay keligiisa iskale subxaanahu wa tacaala aayadda afraad allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa min annaasi dadka waxaa ka mida man baa ka mida yatakhidu samaysanaya min duuni illaahi alle sokadiisa andaadan nid iyo kuwa alle u dhigmo samaysanaya yuxibuunahum nidkaasay jecel yihiin ka xubbi illaahi sida ilaahay u jecel yihiin u fiirso nid waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo ilaahay la barbar dhigo waxaasi ha noqdo shay la taaban karo sida sanamka iyo qoriga iyo xayawaanaadka ha noqdo iyo shay xisi ah oon la taaban karin qaar baa waxaa ilaahay nid uga dhigeen hawadooda afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu hawadiisaasaa ilaah u ah wax alla waxay hawadiisu ay farto wuu fartoomaya gaalada allah subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey qaarkood inay ilaahay jecel yihiin laakiin jacaylkoodaas jacayl sax ma aha jacayl sax ma ahno jacaylku waa shay qalbiga ka yimaada ilaahay keligiis baana iskale haddii wax kale aad la wadaajiso hawadaada ha ahaato shakhsi kale ha ahaato awliye ha ahaato waxa weeye aad la wadaajiso oo jacaylka ilaahay la jeclaan lahaayoo kale aad jeclaato iimaankaagana ma dhammaystirna halaatatun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan saddex arrimood qofka laga helayaa iimaanka macaankiisa dhadhamiyey oo iimaankiisu dhammaysan yahay an yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma waa mas'alo iska cad weeye ilaahay iyo rasuulkiisa inay ahaadaan wax kasta oo ifka saaran inaad ka jeceshahay iyaga inaad allah subxaana wa tacala aad ka jeceshahay marka allah wuxuu leeyahay wa min annaasi dadka waxaa ka mida man baa ka mida yatakhidu samaysanaya min duuni illaahi ilaahay sokadiisa andaadan kuwa ilaahay garab yaalla oo nid ah yuxibuunahum way jecel yihiin kuwa nidka iyo asnaamtaas iyo waxa ay caabudayaan bay jecel yihiin ka xub illaahi sida ilaahay u jecel yihiin oo kale laakiin waaladiina aamanuu kuwa alle rumeeyey yaa ashaddu daran xubban xagga jacaylka lilaahi alle ay jecel yihiin dadka mu'miniinta ah ayaa jacaylkoodu daran yahay ilaahay ay jecel yihiin marka dadku waa saddex mid mustakbir la yiraahdo oo allaba iska weynaysiiya iyo mid mushrik la yiraahdo oo ilaahay wax la wadaajiya iyo qof muwaxid la yiraahdo oo ilaahay kaligiis caabudo xagga jacaylka iyo maaragtay ducada iyo baryada iyo istiqaathada iyo isticaanada waxaasoo dhan ilaahay kaligiis la aada iyo kuwa ilaahay wax la wadaajiya marka andaad nidku waa sidaa waa wax kastoo ilaahay subxaanahu wa tacaala la barbar dhiga weeye وفي الصحيح وحاكسوا عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إنه يري من قال لا إله إلا الله قفك لا إله إلا الله يراه وكفر بما يعبد من دون الله شرد كلوي لا إله إلا الله أفكا كتري شرد قال بعد لقارب وحوي وكفر بما يعبد من دون الله وح الله كسوهريو لن إنتكو قالوا قفكاس توحيدك وقدم مسترنيه لا إله إلا الله لا معبود بحق إلا الله
marka afka kaga dhawaaqdo wixii alla ka soo haro dhanna waa inaad ku gaalowdo qofka sidaas xaruma maaluhu wa damuhu dhiigiisa iyo maalkiisu xaaraan bay noqdeen oo laguma gabood fali karo wa xisaabuhu cala allah xisaabtiisana ilaahay bay u taala subxaanahu wa tacaala run may ka tahay mise been bay ka tahay adiga laguma dirsan naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir sirta ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala laakiin qofku laa ilaaha ila allahu ayaan leeyahay wax kasta oo laa ilaaha illa hu burinayna waan ku dhex jiraa ilaahay keyrkiisa baan baryayaa taa iyada ah sax ma ahan tawxiidkaagina ma dhammaystirna man qaala laa ilaaha ila allah qofka laa ilaaha ila allahu yidhaahdo oo ku dhawaaqa wa kafara bimaa yucbadu min duuni illah oo ku gaalooba wixii ilaahay ka soo haray oo dhan xaruma maaluhu qofkaas maaragtay maalkiisa xaaraan buu noqday iyo wadamuhu dhiigiisu wa xisaabuhu xisaabtiisuna cala allahi ilaahay dushiisa ayay ahaatayoo ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xisaabinaya marka shayga koowaad lagaaga baahan yahay waa maxay waa inaad ku dhawaaqdo oo afka kaga dhawaaqdo kelmadda laa ilaaha ila allah shayga labaad lagaaga baahan yahay waa maxay inaad ku gaalowdo wixii alla ka soo haray oo dhan fa idaa taxaqaqa haadaani shay-aani labadaa shay markay sax noqdaan oo xaqiiqo noqdaan ayaa qofkaas uu noqonayaa qof muslim ah dhiiggiisa iyo maalkiisana ay xaaraam noqonayaan fa in kaana saadiqan haddii marka dhab ay ka tahay hadalka isaga ah muslim xaqa ayuu noqonayaa jannaduuna gelayaa idanka ilaahay haddii laakiin ay ka tahay ha lagaa sheega ama si kale ay ka tahay waxaa min baabi nifaaq baabka nifaaq uu gelayaa marka iyada ah maalkiisa iyo dhiiggiisana waxa weeye saasay xaaraan u ahaanayaan oo ileen qalbigiisa annagu ma ogin laakiin nifaaq buu gelayaa aakhire markuu tago ayuuna ku badbaadayn midda iyada ah ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar marka laa ilaaha ila allahu iyo wakafara bimaa yucbadu min duuni illahi way isku xiran yihiin marka haddaad tidhaahda aniga laa ilaaha ila allahu waan leeyahay qubuurihii aad dawaafayso qubuurihii aad kasoo xarig kasoo xiranayso shardi kasoo gelayso nadar kasoo gelayso ood leedahay muxuu ahayey sheekh fulaanow haddii sanadkan sanadka ku xiga aan uur yeesho ama caruur dhalo waxbaan kuu qalayaa waxbaan ku siinayaa marna tawxiidkaagii sax ma ahan xaqiiqana ma ahan intay goor tahay inaas daba qabato ayaa wanaagsan fiihi akbaru lmasaa'ili masaa-isha kuwa ugu waaweyn shareecada islaamka wa ahamuhaa uguna muhiimsan wahiya waxaa weeye tafsiiru tawxiidi tawxiidka fasirkiisa wa tafsiiru shahaadati iyo shahaadada fasirkeeda wa bayanahaa wuxuuna ku caddeeyey allah subxaanahu wa tacaala aayadahaas biumuurin arrimo waadixatin oo iska cad minha waxaa ka mid a marka aayat lisraa'i aayaddii fii suurati lisraa ku jirtay qul idcu aladiina zacamtum min duuni illahi falaa yamlikuuna kashfa adurri cankum walaa taxwiila ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabahu aayaddaas ayaa alle subxaanahu wa tacaala wuxuu bayana fiiha aayaddaa wuxuu ku caddeeyey alradda afcelin ama celin lagu celiyey cala almushrikiina mushrikiintii lagu celiyey aladiina kuwii yadcuuna baryayey alsaalixiina dadka wan wanaagsan barbaryayey ayaa lagu radiyey oo waxaa lagu yiri war kuwanaad baryaysaan eed ku daba dhimateen eed ku daba lugo-deen iyagaaba ilaahay jidkii gaarsiin lahaa raadinaya iyagaa maanta cadaabka ilaahay ka cabsanaya iyagaa maanta sidii ilaahay ay ku gaari lahaayeen ku dadaalaya idinkuna kuwaasaad kusii daba dhimanaysaan waxbana idiinma tari karaan kuwaasaa marka waa lagu radiyey mushrikiintii dadka saalixiinta ah ee wan wanaagsan caabudayay fa fiihaa waxaa ku sugan bayaanu caddayn la caddeeyey anna haadaa inkaasi huwa isagoo ashirku lakbar shirkiga midkiisa weyn ee diinta islaamka looga baxayo inuu yahay ujeedadu waa maxay ama sheekh baabad u tagtay waaba nool yahayba kasoo qaad markaasa waxaa ku tiri sheekhow islaanteyda caloosheeda waxa ku jiro wiil inaad ka dhigtid baan rabaa marka waa shirki akbar leanno awoodna uma leh mana ka dhigi karo hadduu qofkaasi qof dhintayna yahayna waaba kasii daran tahay qof dhintay in xarig lagu xirto oo maaragtay shardi laga soo galo taas way kasii daran tahay shirki akbar wey wa minhaa
waxaa kaloo ku jira aayatu baraa suuradii tawba la yiraahdo aayadeedii bayana alla waa cadeeyey fiiha aayadda dhexdeedana wuxuu ku cadeeyey anna ahla alkitaabi dadkii ahlu kitaabka ahaa ee naga horeeyey shirkigii ay ku dhaceen waxaa ka mid ahaa ittakhaduu waxay samaysteen axbaarahum culimmadoodii iyo wa ruhbaanahum cubaadoodii iyo suufiyadoodii waxay ka samaysteen arbaaban rabbiyaal bay ka dhigteen oo min duunillaahi ilaahay ka sokeeya rabbiyo alle ka sokeeyo ayay ka dhigteen wabayana wuxuu alle cadeeyey annahum kuwa ahlu kitaabka ah lam yu'maruu inaanan la farin ilaa bian yacbuduu ilaahan waaxidan in hal ilaah keliya ay caabudaan ayaa la faray maca ana tafsiirahaa aayadda tafsiirkeeda alladii tafsiirkaasoo laa ishkaala fiihi wax shaki ahna uuna ku dhex jirin oo shirkiga meeshuu ka yimid ah waxay tahay taacatu lculamaa'i culimmadii in lagu adeecay waalcubaadi iyo kuwii cibaadada badnaa filmacsiyati baa lagu adeecay laa ducaa'uhum barye la baryey iyaahum iyaga ma aha shirkiga iyaga meesha uu uga yimid barye ay kuwaa baryeen ma ah ee iyaga shirkigoodu waa shirku taaca oo waxay ku adeeceen culimmadoodii iyo ruhbaantoodiiba waxay ku adeeceen wixii ilaahay xaaraantimeeyey macsiyada ilaahay ayay ku adeeceen saa daraaddeed baa waxaa la leeyahay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban rabbiyaal bay samaysteen min duunillaahi ilaahay ka sokeeya aayaddana tafsiirka wuu ku cadyahay in maaragtay ilaahay ka sokeeya rabbiyaal ka sokeeya rabbi inay samaysteen markii ay ku adeeceen wixii ilaahay xaaraantinimeeyey wa minhaa waxaa ka mid ah arrimaha rasuulul khaliili calayhi assalaam hadalkii nabiyullaahi ibraahim lilkufaari uu ku yiri gaalada oo muxuu ku yiri innanii anigu baraa'un ay barii'un beri baan ka ahay mimaa kii tacbuduuna aada caabudaysaan ila aladii kii mooye fataranii aniga i abuuray waxaad caabudaysaan oo dhan beri baan ka ahay allihii aniga i abuuray keliya ayaanan caabudayaa tawxiidka dhammaystiran kaasaa la yiraahdaa inaad ilaahay u sugto wax alla iyo wixii cibaado ah inaad ilaahay u sugto wixii isaga kasoo haray oo dhanna aada beri ka noqoto fastathnaa wuxuu kasoo reebay min almacbuudiina kuwii ay dadku caabudayeen wuxuu kasoo reebay nabiyullaahi ibraahim rabbahu rabbigiis keliyuu kasoo reebay wadakara subxaanah wuxuu kaloo alle noo sheegay ana haadihi albaraa'ata beri ka noqoshadaas wa haadihi almuwaalaat iyo kalgacalkaas hiya shahaadatu an laa ilaaha ila allah wajacalahaa wuxuuna ka dhigay kelimatan eray tawxiidkaas baaqiyatan baaqi ah fii caqibihi duriyadiisii iyo tarankiisii oo dhan eray baaqi ku ah ayuu ka dhigay nabiyullaahi allah subxaanahu watacaala lacallahum waxay mudan yihiin duriyadiisu irjicuuna inay tawxiidka saxda oo xaqiiqada ay usoo laabtaan ilaa qiyaami saacana dadka tawxiidka ugu yeero laga waayi maayo oo minhaa waxaa ka mid ah aayat lbaqara fi lkufaar aayadda baqare ee allah subxaana watacaala uu ka sheekeeyey aladiina qaala allahu fiihim uu nooga yiri wamaa hum ma aha bikhaarijiina min annaar aayadda suurat lbaqara oo ahayd wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubi illaah waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah ilaa aayadda dhammaadkeeda allah marka wuxuu ku yiri wamaa hum ma aha kuwaasi bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari naarta ka baxaya dakara alle wuxuu noo sheegay annahum gaaladaasi yuxibuuna inay jecel yihiin andaadahum ilaah ku sheegiyadooda waxyaalaha ilaahay barbar dhigayaan inay jecel yihiin ka xubbillaahi sida alle ay u jecel yihiin oo kale fadalla marka waxaa halkaa ka caddaaday calaa annahum in ayagu yuxibuuna allaha ilaahay ay jecel yihiin xubban jacayl cadiiman oo weyn gaalada laftirkoodaas ilaahay inay jecel yihiin buu alle meesha ka caddeeyey walam yudkhilhum fi lislaami laakiin jacaylkaasi islaamnimadii ma uusan soo gelin fakayfa bal ka waran biman axaba nidda midka jeclaaday nidka iyo waxaan ilaaha lagu sheegayo xubban jacayl akbara ka badan min xubbillaahi ilaahay jacaylkiisa fakayfa biman lam yuxiba ila nidda waxdahu fakayfa bal ka waran biman qofka
lam yuhibba aaban jeclaanin illa nidda wahdahu nidka waxaan ahayn ba aan jeclaanin walam yuhibba allaha ilaahina aaban jeclaanin ka waran kaas markuu ka sii daran yahay mas'alada ugu muhiimsan waa midaan waa midda dadka fara badan ay isku haystaan oo dadka ay leeyihiin war qofkan laa ilaaha illa allah leh ma laga leexdo oo banaanka laga maro qowluhu hadalka uu yiri nabigu sallallahu alayhi wasallam man qaala qofka yiraahda laa ilaaha illa allah alla mooye alla kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro oo wa kafara ku gaalooba bima yu'badu waxa la caabudayo min duunillahi ilaahay sukadiisa xaruma qofkaas waxa xaraan noqday maaluhu maalkiisa iyo wadamuhu dhiigiisa وهذا أرنكننا من أعظم ما يبين ومتك أغوين وحا عدينا لا إله إلا الله معنى لا إله إلا الله معناها لا إله إلا الله شيء أغوين وعدينا يا وإنتان يرقى لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله لبضع شرد مكة الحرام لقيس مركواك فإنه حالك وحوي لم يجعل كمدقين التلفظ بها لا إله عرب كاللقاء بس كما دقي النبي عاصما مد إلاليسا للدم والمال مالك إيو ديقا مد إلاليسا عربك بس لقاء واقو كما دقي النبي صلى الله عليه وسلم بل إسكب داي ولا معرفة معناها قفك إنه لا إله إلا الله يقان حتى وأقول إليه مع لفظها إساقو كل واقعنا iyadana laga ma dhigin mid dhiigiisa iyo maalkiisa badbaadiso bal iska badaa walal iqraara bidalika arinta inuu qirsan yahay xitaa laga ma dhigin mid dhiigiisa iyo maalkiisa badbaadis bal iska badaa wala kawnahu hadu hatta qofkii yahay la yad'u midaan baryaynin illa allah ilaahi wahdahu kaligiis la sharika lahu wahbanu ilaahi la wadaajinayn taas laftirkeedu لا يحرم ماله ودمه ديقيس إيا مالكيسي كما بدباديان حقين الله صعدا مركا قفك وكو دواق وقرسان يهي وحكا لو إلهي لو ذا جنة يمالي ما حكا لو لقربا حتى يضيف إلى ذلك ضاك المركا إلا أكدر الكفر إنو كقالوه بما يعبد من دون الله وحي إلهي سكريس اللعابدو لنو إنو كقالوه شرد وي anigana ma dhihin maxamed ibn abdi wahhab oo kitaabka qorayna ma dhihin nabigeeni baa yiri sallallahu alayhi wasallam man qala la ilaha illa allah qofka la ilaha illa allah yiraahdo wa kafara ku gaalooba bima yu'badu min dunillahi harama maaluhu wa damuhu shardigaas loo baahay hada aniga la ilaha illa allah waa qirsanahay alla mooye cid kale oo caabudaya ma jirto afkiina waan kaga dhawaaqay laakiin in ilaahay wax la wadaajiyo wax dhiba ma keenayso asnaamtan iyo waxa la caabudayo waa de muxuu ahaayay qofku xaqiisa iyo xorriyadiisa uu leeyahay waxyaalaha sadaad aaminsan tahay oo aadan badhaynin wax ilaahay ka sokeeyo dhan aadan ku gaaloobaynin weli tawxiidkaaga ma dhamayst midda hal ogaado ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu wakiilaha man yakfur bit-taaguuti wa yu'min billahi يكفر بالطاغوت مركه هره وحل وحي الله سكديس العابد كغالوب كدبنا ويؤمن بالله اله الرمي فقد استمسك بالعروه الوثقى كاسو كان مريكتا ادق ان غوينين اي لوو كلسون يهم قفكا هيستا وا كا اسغا فان شك haduu qofkii ka shakiyo in ilaahay غيرkiis la caabudi karo ama ilaahay غيرkiis waxa la caabudaya ay sax yihiin aw tawaqafa ama uu ka joogsado oo dhaho wallahi ma aqaan inay sax tahay in kale wama uu ka shakiyo لم يحرم ماله ودمه ما حارتمه بيديقسي إيا مالكيسي فيا لها من مسألة على مسألة وين محركتي فيا لها عجب بدنا من مسألة ما أجلها محاكوين ويا له محا أصبنا من بيان عدين ما أوضحه وحاول العدي وحجة إي حجة ما أقطعها كقوين بدن للمنازع كيدودي qofka dooda badan arrimahan ka doodayana ka gooyin badan marka midda iyada waxa loola jeedaa qofku markuu ilaahay rumeeyo